xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saa ka degan kadib markii xalay magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xalay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayay in uu dhaqdhaqaaqan yimid kadib markii ciidan uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ay gaareen xaafadda Shiir Kule oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay iyaguna dhankooda doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Saadiq John ee tagay Shiir Kule. Waa sida xalay baraha bulshada lagu baahiyey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada Saadiq John, wuxuuna intaa ku daray in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay isla markaana ay ciidamada ammaanka ay mar waliba sugayaan amniga caasimadda. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah innaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan habeen iyo maalin sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan soddonkii sano aan soo marnay. Waxaan idin ka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan nagu jirtaa inaan wada ilaashanno, wardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada. Waxaa xalay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay in magaalada Muqdisho uu ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u booran kadib markii la sheegay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu u guuray xaafadda Shiir Kule ee magaalada Muqdisho. Balse jiritaanka arrintaas waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uga mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiiggooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqalladooda. Waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa mid halkan 10 sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu caqli celinaynaa walaalayaasheen walaalaheen in aanay marnaba amniga siyaasadeyn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Arbacada lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyeen hay-adaha dowladda, taasoo ku hor yimid taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir kadib markii uu hakiyey kulankii baarlamaanka. Inkastoo markii dambe uu furmay, waxayna taasi keentay in Saadiq John laga qaado xilka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa arrintan muddo kordhinta ah walaac xoogan ka muujiyey baasha caalamka iyo mucaaradka dowladda. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.